عليكم شيخ ويلير ايان ميل كهلي او مركز ان كو قياسي 3 بلود انو جيرو مركز اور ايان لها وحان دلي عنقي عنقي او جيرا الى 6 بلود يعني عنق لا ايان دلي عنقي يركا هاي سو هلين 6 بلود او مركز جيرا ناس كا ايان كو دايي ان ان نوجيو ونا ايغا ديداي masaasada ayaan ilaa 3 jeer ugu lisay ee salaada ma iga jabin karaa su'aasha kale waxay leedahay nijaasta saxarada iyo kaadida biyo intee la'eg ayaa daahirin kara nijaasada saxarada ama kaadida biyo intee la'eg ayaa daahirin kara ilaa intee biyo ah ayaa ku filan inay maaragtay lagu daahiriyo saxarada iyo kaadida su'aashaas weye alxamdulilah bismi illah alxamdulilah su'aasha koowaad ee ku saabsan ilmaha bannaanka laga helay horta ilmaha hadii adaad koriso dhaqaalayso de ajir badan baad ka heli midda kale midda naaska nuujintiisa waxaad iyo isaga maxram idinka isaga dhigi kara waa inuu nuugo 5 jeer waay marka waxaad ku dadaashaa maadaama maqaamkii hooyada aad u joogto in xataa haduu masaasadu wax ka cabayo waxaa muuqatay intii bilood ee horoo dhan ayuu masaasad ku soo noolaa adiga caanahaaga qayb ka mida masaasadda ugu shub 5 jeer wax deeqana sidaa ku sii intaa muddada aad nuujinayso inta haddaad samayso maxram buu kuu noqonayaayo caanahaagii buu cabay ama masaasadaha ka nuugo ama meeshoodii asalka ahayd ka nuugo wixii 5 ka yari maxram kama dhigaan xadiidka caayishe muslim warinayay buuna ahaa 5 radacaatin macluumaatin yuxarimni 5 jeeroo la yaqaana hadduu nuugo xaraam baad ka noqono waummahaatukum allaatii ardacnakum hoyooyinkiinnii idin nuujiyey ayaad noqon taasi waa masaladaad ii weydiisay ee nuujinta iyo maxram ismanii noqon karaa haddaad nuujinta iyo caanasiintaa dhicin dee maxram kuuma aha saalim mowlaa xuliif oo reerkii la soo koray oo weynaaday baa la soo joogitaankii iyo ku soo dhex jirkii reerkii maxram kamayna dhigin ilaa si khaasa isaga la yidhi ha la nuujiyo marka caana si loo siiyaba intaasi waa intaad iga weydiisay ilmahan laakiin laba kalaan ku dari lahaa ilmahan iyo caruurta la midka ah ee meelaha aabbahood aan la aqoon hooyadood aan la garanayn hal arrin oo khaladaan innagu samaynaa kadibna khaladkii dib buu ka qarxaa ilmaha waxaynu ka qarinnaa marka uu yar yahay inaadan hooyo u ahayn ama odaygaagu uusan aabba u ahayn baa laga qariyaa kadib markuu weynaado arrintaasna waa khalad abtirkii baa la siiyaa marka la siiyo dad uusan walaal la ahayn baa walaal looga dhigaa dhaxal uusan lahayn baa la siiyaa dad uusan maxram u ahayn oo rag iyo dumar ah baa maxram looga dhigaa ilaan dhalasho iyo walaaltinni baa laga dhigay intaasoo xuquuqoo isaga iyo faracii ka dhalanaysa iyo dembi ah dadkii arrintan sameeyey baa iska leh adoo ixsaan baad samaynaysay laakiin dembi ka badan oo laga yaabo waqti dheer iyo furuuc inuu socdo baa kaa soo gaadhaya waxaan u baahannahay inaan ixsaankiina samayno arrintiina ka badbaadno waa reer iyo qoys uunee warkaa iyo nuxnuxdaana way socon gaar ahaan soomaali baana waxaa dhacaysa mararka qaarkood unumale xilli hadda bil laga joogo su'aasheeda nairobi la weydiinayo taagnayd dhacdooyin horena dhowr iga soo mareen gabar baa sidaa noqon
hooyaa la isaga dhigi, hooyaba maantoo dhan lagu hayn, aabbuu isagana maantoo dhan ku hayn. Xilligay guur gaadho baa waxaa imanaysa su'aala, gabadhan hadayaa meherin oo walaayadeeda leh. Arrintii markii sheekada la isweydiiyo, oo maxaa dhacay, dammaanan dhalin oo meel baan ka soo qaaday bay noqon. Gabadhu xilligay guur joogtay oo la soo doono reerkii la weydiistay, Yurub intaan joogayna waxaan garanayaa laba gabdhoodoo sidaa reerihii kaga cararay. Halkana dhacdaa la isoo weydiiyey oo islaantii hooyada isaga dhigtay baa ay weydiisay oo magaaladeennana. Waxaan ku yidhi, marka haddii hadda gabadha la guursanayo, gabadha idinkaa wilaayadeeda lahoo, cid idinka xigta ma lehe, aqalla shay bil walaabaad ku yeelanaysaane, gabadha guuriya. Hadda kahor haddaad qarinayseena, hadda waqtigana sheegi, waa dambood sheegtaba. Haddii kale mustaqbalka baabi'in waaye. Waxaad samaynaysaan baa marka labada arrimood baan tala idinka siiyo. Waa midda koowaad ee magaca aabbaha ha siinina ilmahaas. Aabbihii ilmaha magaciisa xilligan aan joogno, ilma magacii keliya looma dayn karo, waa in saddex magac la helaa. Waa in iskuul laga diiwaangeliyaa, waa inuu berri ID iyo baasaboor qaataa. ID iyo baasaboor hal magac lagu qaata ma laha. Aabba iyo awow, magacyadan addoommada ee Ilaahay loo tiiriyey ka dhiga, Cabdullaahi, Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan, Cabdiqafaar, Cabdixakiim, Cabdilmajiid, magacyada sidaas oo laba oo kala duwan aabbi iyo awow uga dhiga. Isaga addoon Ilaahay baa dhalay, awowgiina addoon Ilaahay weeye. Mas'aladaas baa ugu dhow culimmadu markay ka hadlaan ilmihii duruuftan cusub ee soo korodhay maxaa loogu abtirinayaa. Ibnu Cabdillaahi weeye haddii la yidhaahdo addoon Ilaahay baa dhalay waay, addoonka Ilaahayna Cabdilxakiim, Ilaahay xakiim addoonkiisaasi dhalay waay. Taasaa ugu dhow, midda ugu dhow middaas weeye. Hooyadana magac kale u sameeya oon jirin, waayo mar walba been baa la sheegayaa. Waa aduu haddaad hooyadii iska dhigtood isku qorto, dii hooyo saxa ma tiido ma jirto. Marba haddii hooyo aan jirin la sheegayo, adiga ha ka dhigin. Taa wixii dukumenti iyo qoraal aad ugu qoraysaan u sameeya. Taasi waxay daliil u noqon, isagana yarida uu ku soo barbaari, waad koriseen oo ixsaan iyo abaalbad u samayseene, idinku labadiinnu midna maydaan dhalin. Maxaa lagu dhihi ilmihii? Su'aasha labaad, ilmaha yar maxaan ku dhahaynaa weeye? Dee Soomaali baa tihiin oo intaasaa dagaalli iyo qaxi iyo madaafiic dhacday, intaasaana tahriib iyo saxara iyo doomo ku halligantay, labadii ku dhashay dagaalladii iyo qaxi iyo dhibaatadii dhacday baa la kala lumo nolol iyo geeri, midna laguma yaqaan. Hooyadaana saasaa la dhahaa, aabbahaana intaasaan ka naqaan. Wax kaloon ka garanayna ma laha. Qaxiya baala bedelay ahayd, diyadoo meeshii la kala cararay baanu ku soo qaadnay. Dagaalada iyo qaxa dhaca ilaa xad war laga garaabi kara waaye. Marka markuu ku soo koro, waalidkaa way dhinteen, Allah u naxariisto, Ilaahay dambi dhaaf u weydii, wuxuu ku barbaari caruurtan ridaac iyo nuug may wadaagaan, aabbiyo hooyo ma wadaagaan. Dokumenti soo ma aha, marka uu yar yahayba shahaado labadaba inay dhinteen u soo saara. Dad badan baa dukumentiyadooda ku qaatay labadii waalid baynay dhinteen, idinkuna aad soo korsateen haddaad rajiisteen saa ku diiwaangelisaan, idinkaa waalid inaad dukumentigii mas-uul iyo gaadiyan ka noqotaan laydin ogolaanaya. Dhinaca kalena idinku inaydaan dhalin way qoraanaysaa. Ansaabtii isku khaldami mayso, isagana markaa kadib iyo wixii Ilaahay ka farac ka siiyo ka farcamiyo, Allah macahu. Taana labadaa talo baan idinka siin lahaa. Haddii kale dhib badan iyo wareer badan iyo mixnad badan bay adduunkana yeelan, dembi badanna way yeelan. Wabillahi tawfiiq. Su'aashii labaad waxay ahayd, nijaasada biyaha intee le'eg baa daahirisa? Qadar go'an ma laha biyaha daahirin kara, sababta nijaasadu adayg iyo khafiif, kaadidu way kala adag tahay, saxaraduna way kala adag tahay, urtooda saxarada urteedu way kala xoog badan tahay. Waxa uu la rabaa wax muuqaalkeediina ka dhaqa,
urteediina meesha ka zuuliyo ka baabi'iya intay qadarkay biyuhu ku gaadhaan weeye, midabkeediina baabi'iya haddii la kari karo. Midabkeeduu baabaa hadday adkaata dhibaato ma laha. Nabigu calayhi salaam gabaar baa u timid, waxay tihi dharka dhiigga caadada iga gaaray biyaan ku dhaqay oon ku jajabiyey, midabkii iyo wali midabkii dhiigguna waa ka sii muuqanayaa. Wuxuu yidhi haddii aad saa u dhaqday dhib muuqaalkiisa waxba kuma dhibayo, midabkii haddii la goyn waaya dhib ma laha, laakiin dhadha urtii iyo wixii kale muuqaalkii ahaa inay meesha ka baxaan weeye biyuhu. Kadibna biyuhu midabkoodii oo saafi ah iyagoon isbedelin meeshii ay ka yimaadaan. Wabillahi tawfiiq. Kitaabka Qur'aanka ma qaadi kartaa? Talabaad, adiga oo salaad ku jirta haddii aad maqasho magaca Nabiga sallallahu calayhi wasalam ma ku sallin kartaa? Su-aasha kale waxa ay leedahay, sheekh, haddaad qaraabada aad leedahay salaantooda waxaan dembi ahayn aad kala kulmaynin ma goyn kartaa? Alxamdulilah. Su-aasha koowaad, gabadha caadada qabta Qur-aanka ma qaadi kartaa? Masale culimmadu aad isugu hayaan inay soo noqnoqoto iyo wadaadadu inay kala aragti duwanaadaanna ay dabiici tahay. Idinna inaad ku wareertaan waa iska dabiici. Nin kasta oo idiin yimaadana siday isaga markaa la tahay buu idiin sheegay. Way soo jirtay arrintaasi, wayna jiri doontaa. Laba arrimood, laba qodob maan dhihi lahaa jawaabteeda. Wax daliil oo cad oo xaaraantinimaynaya anu garan maayo, saa darteed waa xaaraan ma dhihi karo. Qodobka labaadina waxaa ka fiican oo u hab fiican gabadha, waa waajib malihi, laakiin inay iska dayso. Culimmadana waxay dhahaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu, khilaafka in laga fogaado waa wax wanaagsan weeye. Wax adigii khilaafkuna welwel buu kugu beeriyay hadhow amaa dembi gashaya, inay iska badaysaa fiican, wax dan adagoo ku qasbaysa haddayna jirin, laakiin hadday qaado xaraan ma aha. Wabillaahi tawfiiq. Su-aasha labaad ee xigtay, haddaanoo salaada ku jira nabiga lagu salliyo sa sala, ma ku sallin karaa? Haa, waa ku sallin kartaa. Attaxiyaadka waa nabiga lagu salliyaa ka mid a, ku horiya ku dambiya miduu noqdaba. Nabiga waa lagu salliyana kalaamu naasi, dad lala hadlay ma ahee, dikri ilaahay waaye. Nabiga nacas waxaa ka sugan inuu yidhi salaadu waa tasbiix iyo dikriga ilaahay, waa lagu mashquulo. Kalaamu naasi, dad kale waxaad kula hadlayso maaha, laakiin siiqadaad nabiga u salliyayso ma noqon karta salaada dhexdeeda assalaamu calayka ayuha nabiyu, culimmada qaba maaha. Assalaamu cala nabiyi haddaad tidhaahda dhibaato ma laha, oo dad kaleba magacooda intaad soo qaado allahuma akfir li fulaan, allahuma arxam fulaan baa bannaan. Oo nabigu markuu quruudka nawaasisha quruudayay, ilaahu hebel u dhaa dambi dhaaf, ilaahu hebel u naxariis, ilaahu hebel iyo hebel waa la haystaa, ilaahu soo daa, ilaahu hebel iyo hebel naarta geli buu lahaa. Nabi maxamed ilaahuw u naxariiso, ilaahuw darajo weyn si inaad tidhaahday. Salaada dhexdeedana waa lagu salliyaa, salaada dhexdeeda dhibaato ma laha. Wabillaahi tawfiiq. Su-aasha u dambaysa saddexaad ee lay weydiiyey, qaraabo salaantooda waxaan dembi ahayn aadan ka gaaraynin, maxaan sameeyaa? Si aan dembi ahayn baad u salaami kartaa. Hadduu telefoonkii dembi ka dhalanayo, qoraal baad ku salaami kartaa. Odhihi kartaa inkastoo wax kalena dhex yaallo, laakiin xigta iyo qaraabana dadka qaraabada kalaa dhihi kartaa hebel salaan iga gaadhsiiya. Sidee bay hebla ahayd? Caafimaadkeeda iga warrama. Korkana kala soco. Dee hadda waxaan ka hadlayaa haddaad u tagto soo salaantaba hadduu kugu soo boodiyo kula dagaalami, inaad salaanna u dirto. Mararka qaarkood qoraalna ku salaanto, hadduu cay isoo qorana dee sabir iyo dulqaad sugaan ka soo hadlaynin maa. Oo ninkii yidhi waa ixsaan baa sameeya, wayna xumeeyaan. Nebigu goo ma dhihin, taa dulqaad baa lagaa rabaa wixii xumaan ee kaaga timaada. Haddii uun soo dhoweyn fiican ka heli maaya ay tahayna, booqashada iyo salaanta labadaba ku wad. Qofkii dariiqaaba la yidhi hadduusan kaas radiin, malaa'ig baa ilaahay kuu soo diri kaa radidee,
adigu macaka min allaahi dahiir baa gargar baa kula soconaya sidaa yeel wabilaahi towfiiq. Gabadhu haddii ay nin la sheekaysato iyadoon go-aan laga gaadhin ninkii uu baxay kadib reerkii gabadha gabadha dhalay ayuu u tegay, wuxuu u tegay walaalaheed, kadib wuu weydiistay, kadib way ku meheriyeen iyadoonan gabadhii waxba lama soo weydiinin walaayadeedii iyo meherkeedii. Gabadha waxba lama waraysanin oo waxba lama weydiinin, ninkii waa baxay, xaafaddii buu si kaga tegay, waana la meheriyey. Meherkaasi ma dhacahayaa? Teeda kale, qofka la weydiistay hadduu yahay qof qaadka iyo sigaarka cuna, mas-uuliyaddaasi bixinta gabadha ama qaadi karaa? Alxamdulilah, dumarka marka la guursanayo iyo baahida weliga loo qabo iyo awood intee le'eg buu leeyahay, weligu waa laba qaybood, qaybna waa asal, qaybna maaha. Asal waxaan uga jeedaa aabbaha iyo awoweyn, qaybna ma ahane waa walaal iyo adeer iyo wax lamida. Inta walaal iyo adeera gabadhoon raalli ka ahaynoon aqbalin ma meherin karaan, hadday sameeyaanna ma asixin meherkaas. In lagu celiyo maahane reer in lagu noqdo waa xaaraan. Waana suurada iyo qaabka su-aasha loo dhigay walaalaheed iyadoon iyaga idan weydiinin ma meherinayaan mana mehersamayso. Meherka guurka saa lagu guuriyeyna waxba kama jiro, weli mujbira ma aha idankeeda inay helaan weeye gabadhu, ama gabar inana ha noqoto ama garow ha noqoto, la kala qaadi maayo. Mar hadduusan ahayn qofku aabbe iyo awow, hadduu aabbe iyo awow yahay, haweenkii waa la kala qaadi, la guurinayay. Haddii ay garoob tahay, isagoon ogolaasho cad ka helin ma meherin karo, hadduu meheriyana waxba kama jiro. Nabigaana dhacday calayhi salaam xilligiisii inay gabar garoob ahayd oo aabbaheed iska meheriyey ay u timid oo nabigu yidhi baad nikaax baatila wey, waxba kama jiro faradda nikaaxa. Haddii uu aabbo yahay gabadhuna mid inanaan soo guursanin ay tahay, meherku wuu asaxayaa, laakiin inay fasaqday xaqu leedahay haddayna raalli ka ahayn. Meherku wuu asaxayaa, laakiin haddaynan raalli ka ahayn inay fasaqday xaqu yeelan. Xilligii nabigeena dhacday sallallahu calayhi waalihi wasallam, gabar inan ahaydoon hore u guursan baa nabiga u timid, waxay tidhi aabbahay waa i guuriyey anigoo diidan, waan rabin. Fakhayarahaa, iyaduu khiyaar siiyo sidii aabbaha inaad ku aqbashana waa weji furan. Inaad tidhaahdo kuma jiro la fasakhana, khiyaar kuu furan waay. Saas darteed, dee iyadu haddii ay iska yeeshana aabbaheed waa sideeda, haddii kalena qaadiga intay u tagto aabbahay baa sidaa sameeya, fasaq waan rabaa. Hadday tiraahdo xaq bay u leedahay in la fasaxo nikaaxii halkaa lagu kala diro, khiyaarka waa furan yahay. Suurada gabadhu ay weydiisay ee ah walaalahay baa anoon la iweydiinin imeheriyey, wax meheroo ku haya lama arko, mana meherin karaan. Waa in adiga ogolaansho caday ka hayaan, waayo aabba ma aha, alweliyulmujbir waxa la yidhaahdana ka mid maaha. Hadduuba qayala ka waranna haddii aad shaaficiye weeye soomaalidii oo qaadataan, xataa in meheri haddaad tiraahdo kuma meherin karo, waa walaaya baxba mar hadduu ama qayil ama sigaar cabo. Laa gabadhiisa walaa mid la dhalatay midna ma meherin karo, fii qowli jamaacatin min ahli lcilmi, oy ka mid yihiin fuqahada iyada shaaficiyada raxmat ullaahi calayhim jamiican. Naam. Sheekh, ka waran haddii qaraabadeeda aan isla joogin oo meel fog ay degan yihiin, lacagna aanan haysanin, sideen ka yeeli karaa? Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekh, ma bannaan yahay maraq digaagga lagu daro cuntada? Waa kansa jiraysan
يعني waxay ka wadaa manu maleen maraq digaag ay soo saaraan shirkadaha aan muslimka ahayn meel lagu soo qalayn aan la garanayn kadib ma lagu darsan karaa cuntada su'aasha kale waxay leedahay sheekh waxaan ku weydiinayaa haddii qaraabada qaarkood xiriirintooda dhibaato iyo aflagaado unaad kala kulmayso ayaguna ma la iska dhaafi karaa taas waa ka soo jawaabnay masalan su'aasha kale waxay leedahay salliga nabiga marna ma waajib buu noqdaa marna ma sunno ayuu noqdaa tan kale waxay leedahay deriska hadday kuu keenaan cunto tacsi ah ma cuni karaa ama waan ku celiyaa waan ku celiyaa iyo waan diidaa الحمد لله قرابة يقفوا حولنا ما هيستو ورئيسي وضع إيه الدعين تودا حريرين تي كمدة وانت أذكاري كرتا تي زيارة كلهم بينو كافو جيهين حول السينة كلهم بينو وحاتر ما بهيستو دي واجب كشرعي غانا أود بكو حرية هذا انت أتهي إنا يغانا أود دعيسو xogtood iyo warkoodana haysa yaa dhinta yaa nool yay duruufi haysataa haddayn duruuftu markuu saamaxdana inaad xiriir la samayso xaaladoodi iyo taadan uga waranto iyaga toodana weydiisaa ka mid a xiriirintii su-aasha xigta ee maraq digaaga ah horta inaad keentaan noocyo badan weeye in sambal uu keenay ahayd qofka saa'ilkaa fiicnayd maraq digaagu ma maado digaag ka timid baa ku jirtaa looga jeedaa mise dhadhankii iyo carabtii digaagga loo yeelay baa looga jeedaa qasab ma aha maraq digaagu inay maado digaag ka timid ku jirta qasab ma aha sharabkan aad cabtaan ee gasacyada ku jira ee maangaha iyo oranjigiyo la yidhaahdo in badan oo ka mid a wax canba ama kuma jiro laakiin dhadhankii baa loo yeelay iyo midabkii midab iyo dhadhan baa loo yeelaa soo maydaan waxyaaba badan oo la sameeyo oo faraatiyi iyo saacado ah oo midab dahab loo yeela dahabna aan ahayn meel laka soo gelin juusiskan la cabo ee baakadaha daasadaha ku jira ee budada ah ee aan casiir sharaab ahaan inuu maangiyaha u cabno waxaan ogahay in badan oo ka mid a wax maanga canbo ka yimidna kuma jiro wax liin ka yimid kuma jiro maado qara ka timidna kuma jirto laakiin midabkii iyo dhadhankii baa loo yeelay waxaan ogahay maraq digaagana qaybo ka mid a hadda ka hor lay weydiiyey sambalkii baan raadiyey waxaan raadiyey waxa uu ka kooban yahay waxyaabahan lasoo sameeyo meel baa waxaa bokiska kaga qoran waxaani maadooyinka uu ka samaysan yahay baa qoran ingrediska akhriya bur cusbo waxyaabahan bohoraadka la yidhaahda ee geeda geedaha ah biyo wax lamid oo laysku dardaray iyo dhadhan loo sameeyey buu noqday waxaan ka waayay markii aan wixii ka samaysna akhriyey shirkadda webkeedii iyo mowqaca internetku lahayd aan galay aan waxay ka sameeyaan raadiyey wax digaag iyo xayawaan iyo naflay ka yimid meesha maba ku jiraba maraq digaag baa loo bixiyey sawirkiisana madaxii waa lagu sawiray kaan arkay dee ma isku wada midbaa ma kii aan arkay baad sheegaysaan ma mid kaleoo ka duwan oo maado digaag ka timid ku jirtaa sheegaysaan yaan horta ma garanaya maraq digaaga noocaadi weydiinaysaan noocyo badan iyo shirkado badan baa sameeya marka laba arrin qodob baan ku soo ururin lahaa intaa xogtaa kadib marka koowaad waxaad samaysaan maraq digaagga la idiin sheegay markaad gadanaysaan iyo dukaamada gada intaad tagtaan ingiriish bay badanaa ku qoran yihiine waxa ku jira uu ka kooban yahay way qoran tahay ee akhriya haddiiba aad wax digaag iyo xoolo nool ka yimid ka weydaan dee waa dhibtaa xalaashee cuna kownuhu magaca maraq digaag loo bixiyey xaraan noqon maayo hadday dhacda inuu maraq digaag ka yimid asalka adcimadu waa xalaal waddankan joognana
qaacidada guud xoolaha xalaal baa loo qalaa. waxyaaba qaarkood waa ka leexan karayaan. haddii aadan ogeyn digaagga meel xaraana in lagu soo qalay oo shirkadani meel xaraana ka keentay, dee wax asalkiisu ibaaxo iyo xalaal ahaa shaki kuma xaaraantinimoobo. qaacidada fiqhiguna waxay ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishaki, mar haddaan shakiga ay meesha ay sidan tahay, samullaaha antum wakuluu, dheh idinkuwa bisanka u qabsada cuna. intaa baan ka dheeraa maraq digaagga, laakiin waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a maada xayawaan ka timid baynayna ku jirin, sa noocyo noocaan arkeen sheegay oo kale. noocii waan halmaamay, magaciisa waa xusuusnaan jiray hadda, laakiin waa halmaansana. nabiga in lagu salliicaysa marna waajib bay noqotaa, marna sunnaha. sunno horta kama hoos dhacdo oo mubaaxaadka ma gasho, markay ugu hooseysa waa sunno, marna waa waajib. waajibka xilliga ay noqonayso mid la ysku raacsan yahayna waa jiraa, kuwa khilaafkada ka taagan yahayna waa jiraan. salaadda attaxiyaadkeeda, gaar ahaan attaxiyaadka u dambeeya salliga nabiga in lagu daro sala allahu calayhi wasalam, waajib weeye iyadu. goobaha kale markii nabiga magaciisa la maqlo calayhi salaatu wasalaam, bar kasta in lagu salliyo ma waajibbaa? waa masala khilaaf ka jiro. nahabarka iyo waxaa ku soo arooray adiladana culimmada qaybo badanna waxay qabaan sunno weeye, qaybna waajib weeye. markii aad maqashay intaad kari kartad xasuusato, salliga ku dadaal marka. saa darteed deriska waxba deris kuma xirneen. haddii cunto iyo raashin tacsi la ii keeno ma cuni karahaa? adugu goobta ma tegi kartid, adugu goobta inaad tagto lama ogola. laakiin haddii uus cuntadani laba midun bay noqon kartaa, wax hilbi iyo gowrac la xiriira iyo waxaan la xiriirin, waxaan hilbi iyo gowrac la xiriirin, dee gaalkaaba laga qaataa, muslim iska daayay. waxaa la qaatay oo la ogol yahay xataa ciid gaala haddii lagu keeno Christmas iyo New Year, hadiyad aan ladaatadeeda xaraam ahayn lagu keeno, dee waad cuni kartaa. hilbaha iyo khamriga iyo dee waxaa xaraam weeye ayagu sameeyeen. laakiin hadday cunto bariis iyo shaah iyo kuu keenaan nacnaciyo, dee waad qaadan kartaa. haddii ciidda gaaladuna waa xaaraan, haddaba tacsida xaaraantinimadeeda qabashada iyo tegitaankuna waa baab. cuntada wixii xalaal ahaa laakiin daatadiisa ku xaaraantinimoobi maayo, hadduu waxay hilba yihiinna, haddii hadde ismiga ilaahay lagu qalay dadka tani inay bannaan tahay bay moodayaane, iyaga jahli in loogu cudurdaara way dhici kartaa. laakiin hadday dadku muslim yihiin, xoolahana si sharci waafaqsan loo qalay, hilibkoodu xalaal waay, marka mas'ale waxay yidhaahdaan jiha munfaka way kala baxaan. kownuha tacsiyad iyo isu tag ay tahay, isu taggani wuxuu ka mid yahay baroordiiqi iyo ohintii xaaraanta ahayd buu sharcigu ku tiriyey, taa waa xukun. cunto lagu keenayna waa xukun kale. bilmunaasaba nafsul xukmi mas'aladaa waxaa qaadanaya xoolaha mawliidkee laydin keeno. haddii sharciga si waafaqsan loo qalay, cuntada waad qaadan kartaa, laakiin diiqahi iyo digdigta ka qaybgalkeedaa dembi ah. intaa su-aashan ay caddahay baan u malaynayaa, intaasaanan ku soo gabagabaynayaa. وبالله التوفيق. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد إلى حين كبرنا بأسماء الحسنى وصفاته العلى إن حق إيمانك ونوصه فتن كالدين يدينا الله إن قبل باديه خاتمة الله إن أوصه بيه عذاب آخر الله إن قبل باديه كان قبرنا الله إن قبل باديه إله سبحانه وتعالى ذنبك إن الله أضعفه ذنبك أهلك إني والدين تين الله أضعفه
inta jiran allaha caafiyo, inta baahanna allaha deeqo, inta dhunsanna allaha soo hanuuniyo, intii naga xiran allaha soo daayo, ubadkeenna iyo ahalkeenna iyo reerheennana allaha barakeeyo, arsaaqdii iyo maalkeennana allaha inoo barakeeyo, arsaaqdeennana waasic allaha inooga dhigo, ilaahay kuwii aadamaha ka maarnaan u baahan allaha inaga dhigo, ilaahay fitanka adduunyada allaha inaga badbaadiyo, qoyskeenna iyo ahalkeenna iyo guryaheennana allaha inoo barakeeyo, intaan haynna kuwa barakaysan allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta qalbigooda allaha soo dugo, intay dhibkooda iyo xumahooda ka shaqaynaysa diin ee dunyana allaha ka qabto, iyagana ilaahay ha soo hanuuniyo kuwaa dhibka wadaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta allaha kor yeelo, kuwii xaqa iyo khayrka ku kulmay isugu yimaadaan allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar iyo xumo allah inaga badbaadiyo, khayrka iyo wanaagana allah inoo fudeeyo, allah inoogu kaalmeeyo. وما أحسنتم جزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.